بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. درسي إنه ما أنت حكب الله بنا آية دا طبان إيه تضبات إيه سورة الكهف. الله وحوله سبحانه وتعالى: وترى الشمس qorraxdi waad arkaysa, idaa talacat markay soo baxdo, tazaawaruu iyadoo kala wareegaysa, can kahfihim godkoodii, daata alyamiini dhinaca midig, wa idaa qarabat hadday dhacdana, taqriduhum waa ay goynaysaa, way ka maraysaa godka, daata ashimaali dhinaca bidix, wahum ayaguna fii fajwatin meel waasica oo minhu godka xaggiisa ka ahaada ayay ku sugan yihiin oo ballaaran. Daalika midkaas min aayaati illaahi aayaadka alle wax ka mida ayuu ahaaday. من يهدي الله غفك إلهي وهنوننا ينا فهو المهتدي أسجى هنونسا ومن يضل العد إلهي أولمنا ينا فلن تجد له أهلي ميسد وليا مد أغرقارة أو حفظية متكاسو مرشدا أحمد هنوننا وعن كسو قد تشيرني تفسير كي سورة ديهات سورة الكهف سيقارة قصة دي أصحاب الكهف يوم كود تشيرني أصحاب الكهف وحي أهيان يوحى إيغا يقوم كود الأحمر يوحى يسكوك ونصدين إيغا يقوم كود خرا اللغة صور رمي مركي قدن بيدنا go'aanka qaateen nimankaas dhalinyarada wuxuu ahaa in qoomkoodii iyo dadkoodii gaalada ay ka hijroodaan, gaalnimadana ku qasbi rabay. Kadibna markay hijroodeen waxay galeen buur godku dhex yaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu ku dhex hordusiiyey godkii godweyne ahaa oo buurta ku dhex yaala. Godku afuu lahaa gudaha markii godka loo sii galana, godku wuxuu lahaa axaab weyn iyo meel haadaan ah oo god weyn ah iyo meel waasica ayaa waxaa ku yaalay godka dhexdiisa. Nimankii marka dhalinyarada ahaa markii qoomkoodii ka carareen oy ka qaxeen oy ka hijroodeen, godkaas ayay galeen iyagoo diintoodii la cararaaya. Maadaama marka ay godka waqti dheer ku jirayaan oo boqolaal sana ay ku jiri rabaan, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyay subxaanahu watacaala qoraxdii. Waxaana la sheegay godku afkiisu inuu u jeeday dhinaca waqooyi baraad ah, waqooyiga qiblada ah, gaar ahaan dhinaca qoraxdu ay ka soo baxdo. Markaas waxaa laga ilaali jiray qoraxda shucaaceedu inuu soo galo iyo kuleylkeedu godka gudihiisa markii qoraxdu ay soo baxayso iyo markii qoraxdu ay dhacaysaba. Markaas waxaa la yiri qoraxdu markay soo baxayso godka wixii kala wareegay dhinaca midig, markay dhacaysana wixii kala wareegaysaa dhinaca bidix. Macnaha hadalka looga dan leeyahayna waxa waaye, ayagoo godka afkiisu haddaan Ilaahay ka wareeji lahayn subxaanahu watacaala qoraxda, qoraxdu ay soo geli lahayd ayaa haddana Ilaahay qoraxda ka wareejina, hadday qoraxdu soo baxayso iyo hadday qoraxdu dhacaysaba. Si aan dadkan qoraxdu iyo kuleylku u taaban oon qoraxdu u gubin, iftiinkii waa helayaan qoraxda, dabaylu waa ku dhacaysaa meel ballaaran oo waasica oo godka dhexdiisa waa ku jiraan, hawo waa helayaan, wixii qorax looga baahnaa oo diiritaan iyo maalina way helayaan. Laakiin shucaaca qoraxda iyo kuleylkii qoraxdu ma ku dhacayo. Mar walba meesha ay ku jiraan waxay iska ahayd meel hoos ah. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa ah oo mucjisa ah. Ilaahay marka wuxuu yidhi watara shamsa, qof walba iyo nebi maxamedow waad arkaysaa qoraxdii idaa talacat markay soo baxdo, tazaawaruu iyadoo kala wareegaysa, can kahfihim godkoodii, asxaabulkahfi godkii ay ku jireen oo buurta ku yiilay, daata alyamiini dhinaca midig. Markii qofku godka afkiisa ay ku soo jeesato, godka midigtiisa ayaa qoraxdu ay la wareegaysay markay soo baxdo. Wa idaa qarabat hadday dhacaysana, taqriduhum waxay ka jaraysay oo ay kala wareegaysay ka maraysay, daata ashimaali dhinaca bidix ayay godka ka maraysay. Wahum ayaguna fii fajwatin meel waasica ayay ku dhex sugnaayeen oo minhu godka ka mida oo meel cariiriya oo dhigdhigkaa kuma aysan jirine, waxay jiijiifeen meel waasica oo ballaaran oo guri weyn camal ah oo godka ku dhex taalla. Daalika kaas ah in qoraxda godka afkiisa laga wareerejinayay min aayaati illaahi aayaadka alle wax ka mida ayuu ahaaday oo uu yahay. Man yahdi illaahu qofkii ilaahay uu hanuuninaana fahuwa sawa almuhtadi waa midka hanuunsana. Mar horay mar dambaba ciddii ilaahay hanuun ugu talagalo ayaa hanuun samaysa. Nimankan dhalinyarada qoomkoodii ayay ka dhex baxeen, ka dhex carareen qoomkana ayagaa dadkii hanuunsanay ka ah. Inta kalena waa dad Ilaahay u baadiyey subxaanahu watacaala. Hanuunkaana biyadi Ilaahay ayuu ku jiraahe ee cid kale gacanteed kuma jiro. Ilaahayyaana u dooray wiilashan dhalinyarada hanuunkan. Waman yudlil ciddii Ilaahay uu luminaayana falan tajida lahu, kaas ma uu helaysid weliyan mid u gargaara oo xifdiya midkaasoo murshidan ah mid hanuuniya. Weli hanuuniya ciddii Ilaahay uu luminaayana ma u helaysid. Dadku intooda badanna waa lunsan yihiin. Suuraddu markay soo degaysa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Makaa lagu dhibaateynayay,
asagay dad yaroo raacsan markii u dambeydana waxaa lagu qasbay inay magaalada maka cagahooda uga baxsadaan oo ay cararaan ayaa lagu qasbay dadkaas cayrinahu kulligood waa lunsan yihiin intaas yartaho baxseena ilaahay subxaanahu watacaala waa inuu hanuuniyey qalbigoodana xaqa iyo khayrka u waafajiyey tiro badi la tiro badan yahay xaqa calaamad uma aha hanti fara badan oo la haysto xaqa calaamad uma aha madaxtinimo fara badan oo la haysto xaqa calaamad uma aha da' waaweynoo la gaaray iyo odagtinimo la odayoobay xaqa calaamad uma aha xaqa waxaa calaamad u ah raacitaanka ilaahay subxaanahu watacaala rusushiisa iyo wixii ilaahay uu soo dejiyey la raaco asxaabulkahfi ayaga qoomkooda xaqa uga tagnaayo hanuunsanaa qoomkooduna waa lunsanaa nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna ayaga xaqa ku taagan qoomkooduna waa lunsan yahay wa taxsaabuhum waxaad u malaynaysaa nebi maxamed iyo cid walbow asxaabalkahfi ay qaadan inay yihiin kuwo soo jeeda wahum iyaguna ruquudun waa kuwo hurdaaya wa nuqallibuhum waa gegedinaynaa asxaabalkahfi daata alyamiini dhanka midig iyo wadaata ashimaali dhanka bidix wa kalbuhum ayagooduna baasitun waa midkii fidinaaya diraacayhi labadiisa dhudhumood bilwasiidi godka bannaankiisa law ittalacta calayhim haddaad arki laheedna lawallayta waad carari laheed minhum ayaga xaggooda firaaran carar ayaad carari laheed wala muri'ta waana lagu buuxi lahaa minhum ayaga xaggooda rucban xagga argagaxa iyo naxitaanka iyo baygaga asxaabulkahfi markay godkii galeen waa la hurdisiyey waqti dheerayna hurdaayeen ilaahay marka wuxuu ka warramay subxaana watacaala say u yaaleen intay godka ku jireen wax ku saabsan wa taxsaabuhum waxaad u malaynaysaa haddaad arki laheed ay qaadan kuwo soo jeeda kuwo soo jeeda waxaa laga wadaa indhahooda furaa dadkan way hurdaayeen oo naftu way ka maqneed sidii qof hurdaya naftu uga maqantaho kale oo jirkooda xaqiiqata naftu ku jirtaa laakiin sidii dad hurdaahay ahaayeen xaqiiqata oo waxba ma ayta kale ogeyn wax u yimid iyo wax ka tegey laakiin dadka caadiga hurdaho indhahaas ku hay waxay uga duunaayeen indhahooda waa furfuraayeen markaasaa waxaad u malayna inay soo jeedaan wahum iyaguna ruquudun waa kuwo hurdaaya oo sooma jeedaan wa nuqallibuhum waana gagadinaynaa ilaahay yidhi daata alyamiin iyo wadaata shimaali waa gagadinayna si ciidda looga ilaaliyo jirkooda inay cunto ayaa la rogrogaayo la gadgadinaay dhinac midig mara loo dhigaa dhinaca bidixna mara loo dhigaa malaa'ig ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay subxaanahu watacaala u sakhiray markaasaa malaa'igtu gadgadine wa nuqallibuhum waana gadgadinaynaa daata alyamiini dhinaca midig iyo wadaata shimaali dhanka bidix ayaan u gadgadinaynaa wa kalbuhum ayagooduna baasitun waa midkii fidinaaya diraacayhi labadiisa dhudhun bilwasiiti bannaanka godka ayuu ku fidinaa iyo albaabka godka eeyay wateenaa la yidhi oo qur-aanku waa ka sheegay laakiin eeyga ma ayaga hore u watay mase nin meel dhexe ka soo raacay oo xoolo la jiray oo markay dacwada ku guteen warkoodii qaatay oo xaqii rumeeyey ayaa eeyga watay labada waa la sheegay calaa kullin eeyaa la socday eeygiina sidii wax waardiyey camal ah oo isaguna waxaa lagu fidsan yihiin godka bannaankiisa sidii ay waardiye ah wuu fadhiyaa agaygu caguhuna u fidsan yihiin lugaha hore u fidsan markaasaa laftirkiisana la gadgadinaa si ciidda looga ilaaliyo sidii dadka loo gadgadinaayo eeyguna ay nool u egyahay ay xaalkiisu iska fiican yahay u egyahay waa wax mucjise ah law italactaa haddii aad arki laheed calayhim dushooda nebi maxamed iyo qof walbo haddaad daalaca lahayd oo aad fiiri lahayd lawallaytaa waad carari lahayd minhum ayaga xaggooda firaaran carar ayaad carari lahayd fagaartaad jeedi lahayd maxaa looga cararaa xaalkooda wuxuu yahay xaal si kale u bedelan maxaa yeele boqolaal sano dad meesha jijiifay waa dadku dadku dad qarnigaana maaha quruun hore dad jooga ayay ahaayeen culimada qaar waxay dhahaan cidyahoodii ayaa baxay timahoodii ayaa baxay axwaashoodii isbeddel weynaa ka muuqday laakiin wax daliilaho saxiixa arrintaas looma hayo say rataba ha ahaatee dadkaas shakligoodu wuu bedelaa wala muliita waana lagu buuxi lahay minhum ayaga xaggooda waa laga buuxi lahay rucban xagga argagaxa qalbigaadan argagaxa laga buuxi lahayo wax indhuhu u adkaysan karaan fiirma ay fiiriyaan ma aysahayn say u yaaleen calaa kulli maxaa yeele dad waqti dheer meesha ku jiray ahaayeen wa kadalika sidaasoo kale ayaan bacasnaahum usoo saarnay liyatasaa'aluu si ay isku weydiiyaan baynahum dhexdooda qaala qaa'ilun mid ayaa yidhi yidhaahda oo minhum ayaga ka mid a kama labithtum inteed nagaateen qaaluu waxay dhaheen labithnaa waxaa nagaanay yowman maalin ow bacda yowmin ama maalin gabalkeed qaaluu waxay dhaheen rabbukum rabbigiin ayaa aclamu og bimaa labithtum waxaad nagaateene fabcasuu dira axadakum axadkiin dira biwariqikum dirhamkiina la dira haadihi ee tan ah iyo lacagtiina tan ah la dira ila almadiinati madiinada iyo magaaladii aan ka soo cararnana u dira falyandur kaasi ha fiiriyo ayuhaa magaalada tee ka mid ahoo askaa wanaagsan tacaaman xagga cunnada falyatikum hana idinla yimaado birisqin quud minhu shaygaas wanaagsan ha idinkala yimaado walyatalaaf hana istursiiyo dadka ha u turo dadka ha u dhimriyo ha isqariyo
walaa yushciranna yuusana idin ogeysiinin oo idiin sheegin bikum adinka axadan qofna, maxaa yeelay innahum ayagu in yadharu hadday daalacdaan calaykum dushiina yarjumuukum way idin rajminayaan oo dhagax idin ku dilayaan ow yuciiduukum ama waxay idinku celinayaan fii millatihim diintoodii walan tufliixuu mana liibaani doontaan idan haddaad diintooda ku laabataan abadan weligii. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala asxaabulkahfi markii dambe soo saaritaankii la soo saaray, soo saaritaankaasoo laga wado hudda ka kicintii iyo xikmadihii arrintaas laga lahaa wax ka mid a. Wa kadalika sidaas oo kale oo asxaabulkahfi loo hurdisiiyey waqtiga dheer ayaan bacatnaahum u soo saarnaa ilaahay yiri subxaana wa tacaala oon hurdadii uga kicinnay oon miyirkii ugu soo celinnay. Liyatasaa'aluu baynahum dhexdooda say wax isku weydiiyaan ayaga asxaabulkahfiya. Qaala qaa'ilun mid wax yidhaahdaa wuxuu yidhi oo minhum asxaabulkahfiga ka mid a kam labidtum ayagaa su-aal isweydiinaya kam labidtum inteed nagaateen ood godka ku dhex hurdaydeen. Qaaluu marka waxay dhaheen qaarkood labidnaa waxaa nagaanay yowman maalin ow bacda yowmin ama maalin gabalkiisa, qaar kalena maalin gabalkiisa yidhe. Waxay ku shakiyeen godka intay ku dhex jireen ma maalin amase waa maalin haafkeed, boqolaal sano inay ku jiraan godka dhexdiisa. Kadib khilaafkoodii waa dheeraaday, waa isku murmeen, waa ku doodeen intay godka ku jireen, waa intoodii mu'miniin tahay. Markii dambena waxay dhaheen qaaluu waxay dhaheen rabbukum rabbigin ayaa aclamu og bimaa labidtum waxaad ku jirteen godkan, intaad godka dhex hurdaysiin ilaahayaa naga yaqaana, wax macnaho gaar ho inoogu fadhidana ma jirto. Annaguna kolaytaba waa hadda waa isku fahmi weyne, laakiin waxaan isku fahmayno oo annagana anfacaya aan hadda ka sheekaysanne, fabcathuu dira axadakum axadkiin dira iyo midkiin biwariiqikum lacagtiina la dira haadihii tan ah ila almadiinati magaaladana u dira. Nimankii markay kaagaceen boqolaal sanana ay meesha hurdaayeen waxay isku qabsadeen intii maalmood oo ay meesha ku jireen, sanadna maba ku fakarayaan iyo bilo iyo waxaas. Haddii doodoodii dheeraatay markii dambe waxay dhaheen doodaas tirada badan wax nooga imaayaane dantanada haddar aan ka fakarno oo bini aadamaan nahee cunno aan raadsanno, cunnadana waa in lacag lagu soo gato, lacagta marka iyagaa watay, lacagtii marka nin u dhiibeen ayaga ka mid a. Ninkiina waa lala ballamay, waxaa lagula ballamay dhowr arrimood. Magaalada cunnadeeda cunnada ugu fiican inuu keeno, kow marka xigta waa inuu isjilciyo, isdabciyo oo isaga iyo dadka wax ka gadaahay aan doodu ka dhex dhicin, si haddii la doodo xarig iyo xabsi iyo dadku inay soo kala dhex galaana imaanayse. Midda saddexaad waa in hadday dhacdo fardan wa taqdiiran in isaga la qabto dadka kale uusan usoo sheegin, iyo inta godka ku jirtay inuusan dadka soo tusin. Marka waxay dhaheen fabcathuu diraa axadakum axadkiin diraa biwariiqikum lacagtiina la dira haadihii ee tan ah ila almadiinati magaaladan ula dira, falyandur kaasu ha firi ayuhaa keedeeba askaa wanaagsan dacaaman xagga cunnada magaalada, falyatikum hana idinla yimaado kaasu birisqin quut oo minhu shaygaas magaalada cunnadeeda u wanaagsan ka mid a, walyatalaaf hana istursiiyo turiinaha muujiyo markuu macaamilaayo dad wax ka gada tago ama uu dad la macaamilaayo dadka u dhexgalo oo dadkii isku taagin, walyatalaaf ha isqariyo. Kelimadaani markii xuruufta qur-aanka la tiriyo oo qur-aanka xaraf xaraf loo tiriyo, aayad aayad maah, bisin bisinna maah, jusjusna maah, xaraf xaraf markii qur-aanka loo tiriyo xarafka qur-aan ku kala barmo kelimaadkanu ku jira walyatalaaf, mataada ma laamka inta waa la sheegay. Walaa yushciranna yowsana tusin uusan dareensiinin bikum adinka axadan qof yuusan idin dareensiinin hadday dhacdaankii asaga in la qabto, inahu maxaa yeelay in yadharuu hadday ogaadaan calaykum dushiina ay ogaadaan oo idinka warqabaan oo idin daalacdaan yarjumuukum waxay idinku dilayaan dhagax ow yuciiduukum ama waxay idiin celinayaan fii millatihim diintoodii idiin celinaya, qoomku waa qoomkaad ka soo cararteen. Hadday marka dhacdo inay idin ogaadaan oo idin helaan oo idin qabtaan, laba arrimood mid ka mid a ayay idinku samaynayaan, labada mid walbo ka midana waa dhib. Mid waa in naftiina la gooyo oo dhagax lagu dilo, naftana dadku waa jecel yihiin oo nafta in lala baxsado waa la raba. Midda labaad oo taas ka daran waa in diintiinii hore laydiin celiyo kufrigay gaalnimada ahayd. Haddii saasu ay dhacdana hee walan tuflixuu ma liibaani doontaan idan haddaad diinti hore u laabataan abadan weligiin ma liibaanaysaan adduunyo aakhiraba. Darsigeenna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam wa billaahi atawfiiq.